بسم الله الرحمن الرحيم وعن أول أكسن دمانتي باقياتها هوذا لغا داولي ساي هلكني هو أقول اسمي دي قروب أو غبرتين برمامشيو تحانا أو كالدوان برمامشك عاوة أي نكوكو دي جرعوة برمامشك إني أريمها بلشدة أو أنو إذين سودينو آلاوة وحيابها فائدة دالة بلشدة صوماليات سي أنو أغا فائدينو هذا بهذا كان عاوة أوحا هلكن مرتي لغا أو أنو دين كوهيا مرتي آد يا آد أقاليا أو إنو غسوك إتنتي حقا إيو نود أمريكا أنا مرتين أنت أنا أوجد قليل الوحى أن إذا أوجسين يا إمام برشدة الصومالية إن دوان هذه إلى هاي كدقو أي إنه إمام دانا قبل ده ليرى أو كيما ليا وده كإنجليز كا أو كه بدون هذه إلى هاي كدقو إن أريمها أروتا يبغون ربطة ده إنه وهايا كدلنا هم يذكر سويس عشرين دانا إن وقتها وحى أن أوجد قليل نبرم مش كني أريمها برشدة أو وحى هلق المرتين يجوا الشافي حاشر عبد الخير صوفي فوزي عبد الله عبد الله علسو واه اصبنا ريد نوري ان صدح ظهري راهي فديا ايغ واخ ويان مرتدا انوغه سوكيتي ودكا ادك وفرح او اوفوك انو امريكا ان عبد الله سوا حلبان ريد نوريا او اسو وقت بدن المغربيه ان عرفتين ان دين عن مرتدا واخا كجرت با حلبان باشا موسى سونا iyo abdirsa oo asaguna ah reerislo tabaan kama maqlay ka warmaagayay ama injineer jamaal hadaba aniga oo bulshada isu kimbari doona martida ah ee meesha fog inooga timi xabad xabad een iyaguna idin gudbis idin soo gudbin doonaan isu kimbari doonaan aan ku horeeyo abd khayr oo dhinaca ay fadhiyaan sido walaad baad ma hasan tahay sharaf weyn baa tahay inaan maanta studio-ha Goals Media Group and Nuumar Taqaatay and Kasoo Qayb Galo waxaan ka imin magaalada la yiraahdo Columbus Ohio caasimadda gobolka Ohio ee wadanka Mareykanka ee Weyga America waxaan shaqeeyaa degmada Columbus nasiib ayaan helayna waftigan booqashada ku kala bixinaya dhowr magaalo oo ah wadanka Norway inaan ka qayb ka ahaado farxad weyn baa ii tahay waa barnaamij lagu wacyigelinayo bulshada laguna boorinayo in ay iskaashi wax qabsi iyo wada shaqeyn la yeelato dadyowga kala duwan ay la degan tahay waxaan fursad u helnay inaan la kulanno hay-ado dowli ah madaxda jaaliyadda oo aan xaqiiqdii aad uga mahadcelinayna xildhibaanadeena sharafta leh matalaya jaaliyadda soomaaliyeed halkan magaalada caasimada ee Oslo Kristiansand iyo magaalooyin badan oo aan booqanay fursad u helnay inaan la hadalno bulshada iyo madaxda deegaanka dowladda hoose iyo dowladda dhexe intaba xaqiiqdii waxaan oran karnaa kulankii aan kulamadii aan qabanay oo sheekadana dib ay kula wadaagi doono walaalaha kaba ila socda ee martida ah inay ahayd mid aad u qiimo badan xogtii aan sidnay waxaa la inoo hagaagay inoo qabsoomay waftigeena waqooyiga America aan xogti aan la wadaagnay mid la mid ah oo xog badanaa oo tacliin ku salaysan oo waxaa la yiraahdo best practices waxyaalaha halkan sidaad u shaqo badan baan idinku raadin ka barnay farxad weyn baa ii tahay inaan kasoo qayb galo halkan waana ku mahadsantahay sidaan ku casuutay aad iyo aad baad ubaahan tahay u mahadsan tahay waxa aan imikara dhinacaysa shasho fadhiya oo aan jecelahay isagana inaan iskiin baro and Hashi, ama Shafi Hashi. Sorry. And all that she said, I don't mind. Sometimes the girls made the group, who she had with my sent him. Cinema accent that killed with Timmy and Sand, Adoyink, Mihink, and Losho. While Bill Nahi, while Dear Mansha and the Caravan Gardeno, we house on our new as we tend to give for information and on the handles with the second arena, and on the shell and Dear Mahi. أديت بعد ما صدق هاي الحاشي، إنه واحد كلامه دين عيد بدهت نفرد ذا فوسيا أو أي دنا كم ذا وفتي ذا أو برنامج قارنا أي دنا هذه راح يكذبوا إن قبل تقصو قد بدون تا أو قصاب صن عافية ما أتكا إيو حقة بيع مشتر كلا بذا با فإذا بدنا إنه لف فوسيا بلاد جاي برشدو إسبرتا. وما صدق السلام عليكم مرحبا إذا فوزيا الله وحن هذه أظهرت أمهات ألينايا ذات كأصلا كنا لو هذه أدنو سدوي ويد مهاتين يبقل كيو بقل وحن كلو شيء جاي وحن كي مالي مينيسورا سين بول
een asaga barasho badan uma baahdin laakiin badmaaba uu qayb ka yahay waftidan een madaxdooda ama saaxiibadooda gaarka u yahay isagana waxaan jecelahay inaan mikrofoonka ku soo dhaweeyo sabax waa maasanta boqolkiiba boqol mahad qaas waxaan u celinayaa GMG ama Golis Media Group maxaa yeelay halkani waa sida keliya aynu si toos ah ugu gudbin karno fikradaheena iyo wixii aynu aragnay muhiimta ummadda inay ogaato waxaan haddana si khaas ah maaragtay halkan kaga maadcelinaya walaalkay Cilmaan Bashe iyo sida kartida leh uu hadda jeer ugu taagan yahay ummaddeenna iyo baahida ay qabaan oo ay tahay mid u sakafaysan. Aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdulaahi. Waxaas una dhinaca ka xiga Xildhibaan Bashe Muuse oo asaguna arreer Oslo martida si gaara asaguna rabay inuu qaybtiisa nagula soo dhaweeyo. Waxaan ku leeyahay Bashe ku soo dhawo. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا هو حمد علينا مركب وغوري زي Golis Media Group ورنتي دلال ليرا ده وجه تسلي شاليات ده قربة شوب تاها الصوماليات دوني الدافئة دي ده علادة كنو لي اي مارك تيوه اللي هاي واربحين تفو الترم وليل الترم صباح ودماء سنتهاي اديلي يورياش هذونا مركب الله بادنا رنتي فرحان قارو اي تاهاي وفتيقن انو قيمي وغوي لمرايكن كم سيدي اي انو قيماتين oo hadii ilaahayd ma arajeynayo inay si fiican ee dalkan inoo yimaadeen oo ay meelo badan soo booqdeen oo ay si fiican u kulmin ula kulmeen waxaan rajeynayaa in maaragtay ay kulan wanaagsan la qaateen bulshada soomaaliyeed waxaan ilaahay ka baryayaa insha allah in deer uu caafimaad u celiyo dalkoodii in ay ku noolaayeen iyo familiyadoodii waxayna muhiim ah in aynu markaa hadii ilaahayd mushkiladahan halkan ka taagan inay xalkeeda qayb inagaanu noqdaan baan rajeynayaa ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu guuleeyo way nagu culus inagu cusubtay haddana muddo ay inta aan tan ina haysatay labada arrimood waxa weeyaan oo dabcan idinkuna arrimaha ka shaqeynaysaan kamida labada arrimood waxa weeyaan arrinka la yiraahdo xaq jirka iyo asaguna arrinkan kale oo anaga qaar ahaan si aad u dhibaato loogu haya arrunta laga qaado waalidkood waa laba arrin oo bulshada Soomaaliyeed runtii aad iyo aad dhibaato ugu haya kana wareeriya ilaa haddana xalkoodii la la'yahay la samaynayo sidii matan wadanadu ama u kala furfuran yihiin ama ay shaqadoodu maartay dadku ugu kala hordhiyaar garoobaan inaan looga waayo aragsantiin idinku xaqiino hadaba barnaamijkeena duluucdiisu waxa weeye labadan arrin dhibaatada inagu hayo haddii aynu nahay bulshada Soomaaliyeed wax xiriiri ma ka dhaxeeyaba u malaynaysaan burburka qoysaska Soomaaliyeed ee had iyo jeer inagala kulma qurbaha inkasta oo wadankiiba uu ka taagan yahay oo santaanis wax nolosha kamid oo caadi ay tahay in la qoysku dhismo ma rabo baro baalmaba dhibaato badan ayna soo martay inaga burbur dagaal inoo dhexeeyey inoo dheeryahay iyo qaxootinimo ma la odhan karaa labada arrimood way isku tacaluqaan. Bismillah alxamdulilah marka hore ama labaad waa nidiin mahadcelinayaa runtii arrimahan oo kalena sidan ku haboon in looga hadlo oo mas-uuliyadsan noocan oo kale ah arrinta xag jirnimada haddaan ku bilaabo runtu wuxuu ahaa cudur waayahan dambe bulshadeena ku dhacay bulshadeena dhanna kuma dhicina qaar ka mid ah weliba dhalinteena ku dhacay waayo ma hayno ilaa hadda waa 50 sano ka weyn cudurka ku dhacay haddii jiraan waa hal qof marka tiradu waxay taas waxay ku tusaysaa inaysan waxan wax jiro usan ahayn uu yahay mabda qola aaminsan yihiin marka waxaa haddana rabnayna asal ahaan aan sheegno xajirnimada qofka uu ahaan kale xajir oo dami maaha mana dibna ma laha xajir wuxuu ku noqon karaa nobloniga jecelyah extremely nobloniga jeclaa laakiin aha sax nobloniga murkibaad laga badiyo uu kuraas tuuro ama dadka laayo extreme wuxuu ku noqon karaa diintiisa jecel inuu qaado aada u jeclaado uu jidboodo laakiin macnaheedu maaha inuu dad laayo
ama dhiigu ku daadsho diintana ma ogola shuruucda caalamku yaalna ma ogola marka waxaa la diidanyahay xag jirnimada la socota gacanka hadalka kaasaa dembina ah kuwa alla agtiisa adduunka iyo civilized world ama ilbaxnimada ibni aadamkana ah wax ka horjeeda muhiima ama bini aadamnimadaba qof bini aadam ah inaad ku disho xaq darana waa deen deen maaha waa lama ogola taasaa marka mita la diidaya laakiin cudur waaye haddaba nagu soo batay buu noqday dhalinyaro yar oo 12 jir ah ama 17 ama 18 jir yaa wuxuu rabaa 10 jir ku gaaray diin asagoo 15 jir ah diintii barashadeeda uu bilaabay ilaa 50 ama 60 ku gaaray laakiin 12 jirkii ah wuxuu leeyahay jannada ilaahay sheeganaa ka aqaana sida loo garana waa in la isdilo waxaa lagu galaa dhig waxoogaa waxaa umalaysaa jannadu ilaahay noo sheegay midda noo inaa rasuulaha cusub inaa noogu soo dhiibay inaysan ahayn jannada aynu ugu horseeday aan kula hadda isis hala dhaho al-shabaab hala dhaho qaacida hala dhaho hala baxaan laakiin jannadii rabbiga raxmaan inoo sheegay iyo diinta saxa ahayda toosneed meelay kaga taallo dhig muslim la daadshay iyo dad diinta laga saaray oo laga wada jaray macnaha koorta daa lagu gaaraa ama lagu galaa janno waxaan filayaa hadday taasu sax tahay 1.6 billion muslimiinta caalam ku nool haddiiba jannada raadeen ee middaastay qofna nagama hadlayba waa nagana tegnahay meeshaas laakiin waxaan filayaa inaysan wax ka jiraysan ahayn balse ay ka horjeedo principalka guudoo diinta macaanu aan aaminsanahay oo allah raxmaanka ilaahay nabi maxamed sal alay slam nagu soo dhiibay inaysan ahayn balse ay tahay qolo dana khaasa kale siyaasad ahaan u aaminsannahay wax ka tale wax taliyaan ama wax maamulaan marka waxaan leeyahay horta midda waa mid jirta midda adinka gaarka idinahay dhalinimaha la qaadanayo oo kale runtii inaga maraykan ahaan aad bay nagu yartahay laakiin way dhici kartaa haddii qoysku dayac ka yimaado la arko ilmihii xuquuqdii uu ku lahaa inuusan gudan karin waa laga yaabaa inay dhacdo ama ay dilaan ay gacan u geystaan maraykan ha noqota adduunka meel kasto aniga haddaan awood lahaan halo anaan ka qaadi lahaaba la haddii la helayo waalidkii inu intii looga baahnaa xuquuqda canugu uu dhammaystiri karo in laga qaataa waa khalad qolada ka qaadanaysana waxay mudan yihiin in lala xisaabtamo haddii baahi ay jirto hooyadii isku boqday baa laga yaabaa keligeed ilmaha korinaysan ay dhib ku jiro taasna waa arrintii burburka qoyska kaalinmu ku lahaan karaa waxaan aaminsanahay aniga ahaan labadaba kaalin wuu ku lahaan karaa burburka qoyska qoyska dhisan aabaha iyo hooyada ilmahooda ka warqabaan si taxadar lehna u korsada inta badan ilaahay uu ku garab karaa inay badbaadaan tan hooyada keligeed ee korisana ilaahay u badbaadshaa tan aabba keligiiskuna ilaahay u badbaadiya laakiin sida xaqiiqda ah hooyo keligeed inay ilmo ku rafaado qurbahan oo 3 ilmaamood 4 ama 5 qabo markuu dhacay ay kursigeeda ku qaadayso markuu isbitaal ay leeyahay ay geenayso markuu iskool ay leeyahay daba socoto suuqa ugu soo adeegayso macnaha wax sahlan maaha marka qoyska burbur hadduu ku yimaado waa macquul in ilmihiina ay gacanta ka baxayaan oo kuwa xagjirka ay gacanta ku dhigayaan kuwii qaadanayay oo ka qaadaya familka ay gacanta hooska ay kala hoos bixi karaan waayo dabrashani cudurro badan baa la xidhiida culayska badan qof markuu culays badan ku yimaado cudurro badan baa lasoo dasaya marka hooyadana inaan loo arki inay mutay dayacay tahay ilmihii ay dayacday ma aysan dayacin ilmaha laakiin wax ka xoog badan baa ku dhacaya waxaa ka xoog badan bulshaday u kaashan lahayd baa loo baahay inay garab istaagaan siyaasa dadka waddankana loo toobro ama la baro inuu jiro culayso badan oo gabadhan dayaca ka keenaya oo haddii laga caawin lahaa ay noqon lahayd inuu dayac ku yiraahdo example minnesota oo kale malagaasha ka yimid iyo columbus ohio waxaa fursad loo siiyaa childcare hooyadu hadday ay ku maqantay iskuul iyo hadday aadayso shaqo iyo hadday luqadda shaqo raadsanaysa hata waxaa ilmaha ay geysataa meel loogu talagalay lagu xanaaneeyo intay idan la ordulahayd oo idama socon lahayeen marka waxay ila tahay in naftigeed dowladda lagala xisaabtamo waalidkan may siiyeen mechanism wuxuu u baahnaa ay u fududeyn karaan ilmihiisu si saxan ugu qorshado waddankan taa waxay ila tahay waxyaabaha maqan inoo in la sameyn kara inay tahayn aaminsanahay laakiin burburka qoyska lugmu ku lahaan karaa waxaan aaminsanahay inuu ku lahaan karo waa tahay su-aaltii lamid a ayaan weydiinayaa cabdikhayr adigana sidee bay kula eg tahay sidan uu ka dhawatay xaashin in ay labadan arrimoodba ay iyaguna ay qeyb ku leeyihiin oo ay qeyb kasoo gelayso burburka qoyska oo haddii ay carruurta qaadano haddii aabaha iyo hooyadu ay wada joogi lahaayeen
aanay maraa dhacay dayacyada faraha badan iyo meelaha laga soo weerarayo siday kula muuqata mala qabtaa fakarka xaasha waa sabax waa mahadsan tahay waa la qabaa qayb ahaan walaalkay shaafi sida uu asal ahaan amuurtan saameynta ee bulshada ku yaalanaysa iyo sida fikirkan in dad lagu xasuuqo iyo bulshadan sidau saameeyay sida u qeexaysa qox badan boqolkiiba boqol waa la qabaa waxaan keliya ku dari lahaa sideedaba haddii arrin masiibo ah ay bulsho sahalaysho ama asiibto xalka waxaa laga doonayaa bulshada xalka waxaa ugu dhex jiraa bulshada gudaheeda maaha in dibad laga raadiyo waa la oran karaa xiriir baa ka dhexeyn karaa waa suurtagal laakiin haddana marka aad eegto waxaa jira qoysas badan oo wada jooga hooyo iyo aababa ay joogaan labaduba tacliim wanaagsan leeyihiin ilo dhaqaale oo ku filan ay haystaan haddana ubadkooda laga yaabo in laga haysto xalay munaasabad aan joognay mid walaalaha ka mid ayaa wuxuu ku macneeyey waa maskax baarasho jee baarasho iyo marka isbaaraan isu dhigto dade soomaaliya mashaakilada ka jira iyo nintuugaho ku xaday bay la mid tahay sida walaalkay shaafi yiri qof da' weyn wuxuu ku tilmaamay in qof kontan jir ah lama hayo ama ka weyn oo galay hawshaas naftii halaagnimada oo qofku naftiisina dilayo dad kale oo aan waxba galabsan oo shacbi ahna uu halaagayo oo leynayo taa macnaheedu waxaa weeye ubadkii in iyagoo maskaxdii aanay korin oonay u dhammaystirin in been loo sheegayo oo la majar habaadinayo oo meel inay ka dhacaan halis aan la gelinayo waxaa looga badbaadi karaa ani waxay igu muuqataa midda hore ee ah in ubadkii ay meelo iyo dagaalo iyo galaan iyo argagax iyo sameeyaan argagaxsimo ku biiraan waxaa looga hortegi karaa in la ogaado horta problemku inuu jiro wada sheekeys iyo wada xaajood macaamil sidan oo kale ah iyo fagaarooyinka hadday noqoto saxaafadda sharafta leh sida g m g oo kale iyo adduunka oo dhan meel kasta oo la joogo laga sheekaysto oo la ogaado horta inaan la inkirinin la yidhaahdo problemkan waa problem inaga noo yaalo waalidiinta oo dhanna kii halis u ah kii labadii waalidba ay joogaan iyo midkaanay joogin lagu wacyigeliyo oo sheeko ay noqoto taagan oo laga sheekaysto middan ubadka la qaadanayo walaalo badan oo reer norway ahan la sheekaysanay walaaca laga qabo in ubadkii ay dowladdii ay kaxaysanayso ama ay waalidkii inay dayacaan ama dodoloolo uu imanayo ma aha amuur norway iyo oslo keliya ku xadidan waa adduun caalamka oo dhan xaqiiqii markaan si hoose u eegay waxaan ogaaday maraykanka hay-adaha ilaalinta ama badbaadada caruurta iyo hay-adda halkan u xilsaaran badbaadada caruurta shuruucdeeda iyo qaabka ay ku howlgalaan waxba farqi uma dhexeeyaan sidaba waaba isku midba waxaan keliya ku boorin lahaa walaalaha reer norway oona ah siyaasadda ugu wanaagsanaan karta in markii ay timaado su-aal ah dhaliil baa timid ama qof baa soo wariyey in wax idinka hadlaysayin aanay difaac gelin aanay sasin ay su-aalaha loo qaba ka jawaabaan si xor ahna isu difaaci karaan waana arrin isu difaaci karaan xildhibaanada waa kala sheekaystay in qoyska la quweeyo quwad lagu tiirsanaan karo uu yeesho sideedaba qoys aan lugo iyo xidido lahayn oo hadday mashaakil soo food saarto aan meelba salba haysan iyo qoys degan oo xididal waxaan oga joodaa miisaan iyo degenaansho iyo kalsoonida marka laga hadlayo tacliim marka laga hadlayo shaqo marka laga hadlayo resources iyo ilo dhaqaale waxaasoo dhan marka laga hadlayo meelaha dadka laga soo galo ama qoysaska soomaaliya laga soo galayba halkaas hadday noqoto ubadka in laga kaxaysto oo la duufsado halkaasa laga soo galaya oo ama tacliim la-aan baa haysata ama waalidkii iyo caruurtii baan isu dheela tirnayn oo canugii baa la baranaya dad kale waalidkiina aada uma dhisna waxaan inoo keenayaa dad soo galooti ah oo qaxooti kusoo galay wadamada galbeedka ayaynu nahay aniga rajo weyn baa ka qabaa in aan hagaagsan karno arrimaha gudaha iyaga sida ii muuqatana dad kobcaya oo horey kac sameynaya hadday noqoto north waqooyiga america iyo hadday noqoto halkan yurub ba siyaasadii galay dhaqaalo samaysanaya jaamacado wax ka dhigaya horukac badan bay soomaalidu samaynaysa marka anigu aad baan ugu kalsoonahay in haddaan nahay jaaliidaha soomaaliyeed galbeedka inaan quwad u leenahay inaan arrimahaas ku xalisano aad iyo aad baad u mahadsan tahay cabdikhayr mar labaad waxa aanu
كوكودة جرنا برمامج كأني أرمها برشدة أو أي مرتدى قيمها لأي إنه مرتدى هاي أو أنا تعلى هاي إيا غنينا نفكر كودة كفاية دي سنو بحي أي إنو سيدين إلا أي نود أمريكا أنا تعلى إنا عنو أنا مناه دي الله يقول اسمي دي قلوب دي سو قد منو أن وحاجر تا معروف ما برشدة صوماليات إن أنا لين هاي ما أوغا أما سن ما يقانين إن حبك أي أولاد أقوياً أرمها المركة أي لسو قلمان وشكدة أنا كل إن أي محمي أقوياها كينا إن إنو كفايدة سنة أو بحي فايدة أي إنو حيان إنو سو كرديان أنا بنا أنا بيدين سو قلمان إن واتحي دين عايقا كلاو حافر دي دافوسية أو أنت على يدنا إسم سؤاشي أوي دي إن لبضة هراء مرتدع إن عن يدنا ويديو إن فوسية أركا نسلو كورا مقضاء ذكا نفتدادا أنا كان وادي أذ أنا ذي أذحم أو هذه أذ أوفرحم ورجوذنا حب ما نجى لنا المقلة أرتيني ولك حيستي وإلمه ويدي لك حيستي وحكى عن مجرته وعد كريوجي لكن مرة واحدة عيسى إن أي في عندها إن مرة لقى هذا هدول قريب أو نسيف عين هدول عن قريب إلمه ماشوا كو وكل نسان كرا أما كل وكل ولا كرا دينه هن مركا كليه وآه إنك حيز لك حيزته مركا قولي قارط هو يذا إتكست أو إت وقف يعني أروت يا مجرته تاسو عمد أوجن هاي لكن قف كسب سيبو يقعنا ما هسيب لو كليه مركا ينن كوكرين العيال كهذا كان نقول عليه أما كوكرين سيد لنا كوكرين جري ينن كوكان لنن ينن أول هرنن ينن محوها innakon dileenin yena diin walu dili marka soo noqoto wada arki doonta oo ku qowrii ama ku yeli waxyaalaha runba qaadanayaan iskuulkii wageenayaan waxay oranayaan wana dilay wali markan kula hadana anna waxa markii soo noqna ma badig looday laakiin intaas barbaray muhiim kan ka karta ta kale in la siiyo waxa ay maamska especially iyo abayaasha hadii joogan iyo hadii joogimba classes leader parenting classes yeah no but the because sinile no kuri sin halkan yaa kan ku kuri neen kala duwayeen sano ognay ba marka problem hadu jiro waxa jira again solution hal every problem hulay solution marka inta problem ka ayna ayn focus karaan solution ka ayna focus karaan thank you واتفوس يا رياض بدل ما صنت حي أنا واحد شعلة هاي إن دمانتين كود الديركتين وشيتدو إن أي ميرجول ود شيتو أو مدة صومالين أي سو أو ود دراسة إن مير ود شوته يا إن كلام قنبا إن وات هاي دين عكلا وحفرديا لبدي حلوان إيرين نوي أو أي أبو أرمهن وقت ولا بقى يوصل مران طبعا إذا كإذا توس إذا ويدين ما يلبد سؤال عن يجا ويدين واي وواحد أنت بدل إذا وحوجال فربنا كتير قايم أهان إن قايم تاعي يبو إنه هو ضن ويا عربني بده مو يعني قايم تقرأ أو أه إن قايم تاع إن عرب تقاد شديدة إن عبدنا عربي كان هذا قال في جابو بس إذا أقول ما أقدر يس إذا أي سوء رجيهين لبدي سوء عشرة ويديه إن مرتدى هاي لبدن أريمود ما كحرنا كران أو ملايير كران حريم إن بربر كقيس كه كسرو صراحة أرتوان ما سنتهي مرغبات وحان جعلهاي مركو غوريساي إنان عربو كدفتو وحيابا حقيقية وحيابا حقيقية وحاك بدا كو وحال السميي بالتان بو إيقايو حتك فخر دمدا ومداها نور يكنولي هيركي كارسنتا waxaa soo baxday in 17kii carruur oo Soomaaliya 7 kamid ah ay ku nool yihiin xad ka hooseeya xadka lagu qeexo waddankan faqriga inay ku nool yihiin waxa kale oo hadan loo ogsoon yahay in Soomaalida ummada Soomaalida ee waddankan ku nool ee nolosha ummad suuq ee waddankan ku cusub dibaatadii iyo qaxii ayna ka soo cararnaa wali u jirkeena kujir marka intaas isu taqaan hadana ay noo raacdo in aqoonti labi dhori labaatan sano aysan jirin wax nidaamsan oo waxbarasho ah oo hooyadii ay soo heshay ama ilmihii ay soo heleen ama abihii in noo si raacdo waxay keenaysaa
dhibaatooyin kala duwan. Kow waxaa ka mid ah in hooyadii ama reerkii caruurtii ay henkel waayaan ma aha in aysan caruurtooda aysan jeclayn, laakiin marxaladihii dhibaatooyinkii la soo gudboonaaday ay sal u tahay inay u baahan yihiin in la kaalmeeyo ilmahaasi, in la kaalmeeyo. Ma aha hooyo aabe inuusan jeclaysan ahayn. Waxaa markii muhiimana inaan xasuusano kow, in hooyada aabe u baahan in gacan la siiyo oo ilmahoodii gacan lagu siiyo ama aqalka halagu siiyo ama aqalka halagu siiya, maadaama aabihii hooyadii xanuun badan la soo arkeen, inaan xasuusano. Labo, waxaa kaloo muhiima markii ay soo caddaato in hooyadii aabihii caruurtoodii laga qaado khalad isfahmi la'aan aweyd, waxaa muhiima iyaduna in ay waalidkii ay muujiyaan, qeexaan, caddeeyaan waxa ilmaha loogu qaatay inay khaladaan. Ulujeedada laga leeyahay ilmaha markii la kaxeynayo ma aha in reeraha Soomaalida ilma la'aan la dhigo, ee waxa weeye dhibaato soo dhacday unbaa sab u ah. Annagiiba markii nagu xiran tahay kow, in aynu iscaawino, reerkeenna dhibaataysan garab siino, la xiriirna xafiiskii maalinta caruurta, u sheegna maaragta inay muhiim tahay in gacan la sii reerkan intay burburi lahaayeen. Waa dhinaceeda, waa sax walaale, waa jirta reer badan oo burburo oo Soomaaliya waddankeenna inay joogaan, waana khasab ma aha labada qofoodii aabihii hooyadii in inta noloshooda intanuuni inay wada noolaadaan, khasab maaha, waa inta uu noloshu ay qaybsan karaa. Laakiin waa in aynu xasuusanaa xeerkeenna iyo dhaqankeenna, markuu reerka burburaahi aabuhu marna ma ilooba caruurtiisa, hooyaduna marna ma ilooda gacantay aabbaha ee weydiisanayso iyo waajib ka saaran waxyaabaha, maadaama dhaqankeenna aynu ku faannahay marka, waa inaynu taasi aynu iloobin. Waa sax waqtiyadii ugu dambeysay waxaa nala soo gudboonaatay dhibaatooyin aynu horu aqoon, walaalahayba carab ku dhuftay, waqti dheer ku lumin maayo. Laakiin anigu waxaan leeyahay walaal, aabe hooyo meel kastoo aad joogta, abow abbaayo, walaalka walaasha, ka warhay hadday cidlooto wiilkaaga, hadduu cidloodo oo aad ka shakiso, ka warhay dadka walaalkaa la sheekayso. Intaan maskaxda laga xadin ka guulayso, maxaa waa cadow na soo food saaray, waa aan kaga guulaysan karno oo keliya annagoo qiranno inay cadow noo yihiin. Waana qiranaa, wax qarsoomaya maaha. Wiilasheennii, gabdhaheennii, qiimay noogu fadhiyaan si sahlanaa ugu qaadan. Waa mahadsantahay. Aliyad baad mahadsantahay Cabdulaahi. Bulshada Soomaaliyeed waxa aan jecelahay mar koowaad iyo mar labaadba inaan ugu celinno oo ay xusuusnaadaan, iyagoo annaguna aan xusuusino inay wixii aynu dhaqanka u lahayn sida uu Cabdulaahi ka dhawaajiyey ee ahayd in la iscaawiyo oo qofku dhibaatadu haddii ay ku keliyeysato waxaaba dhici karta in aanu xalin karin keligii. Qofka kale ee walaalkiisa markaas uu bidaayo in ay u caawin karo ee Soomaaliga markaa ugu dhow dhinac kasta waxa ka caawiya inuu la kaashado, ilaahay inuu ku guulayn doono insha allah. Waxaan jecelahay Fosiya in aan ku celiyo oo aan jeclay inay wax ka odhanaysa ergaa, kadib waxaan la gudbayaa xildhibaan baashe. Wax keliya haddana aan rabin oon kusoo noqday inaan idhaahdo ilmuhu special waxay baahan yihiin waqti, wax kasta oon siino, dhar qurux badan, kabo, games, waxaa ka weyn runtii waqti inaan siino timeku. Ciyaalku wax keliya u baahan yihiin inaan la sheekaysano, inaan wax time dhaho siino, iyaga qaali bay leedahay. Laakiin inagu markii noo imaadaan waxaan badanaa dhahnaa mana aha wax aynu u baranayn. Marka waxyaaba hooyadu inay daalan tahay ama xanuunsanaysa daalan tahay noloshii ay ku daashay ama shaqadii kusoo daashay, hadduu wax rabi inuu sheego ay tiraahdo iga fadhiiso ama halka orodo ku ciyaaro ama TV-ga daawo ama hore homeworkaaga dhigo, laakiin wuxuu ilmuhu u baahan yahay boqolkiiba labo boqol waqti time aan siino, aan la sheekaysan, aan ogaano waxa dhibaya, wuxuu ku fikirayo, wuxuu iskuul kala yimi, wuxuu kala kulmay. Thank you. Aad baad mahadsantahay Fosiya. Waxaa jirta bulshadeena Soomaaliyeed inaynu nahay bulshooyinka ugu jecel caruurtooda ama ugu dadaalka badan inay sida ugu quruxda badan ku caawiyaan ama ay ku koriyaan. Micnuhu maaha waalidiinta Soomaaliyeed ma yaqaanin habka loo koriyo,
لكن waxa ay tahay inaynu dhaqankii intay wax ka qaadano sida ubadkeena inoogu badbaadayo ugu quruxda badan aynu ula dhaqano taas ayaan idin soo gudbinaynaa waa tahay waxaan u gudbayaa baasha muuse xilba baasha muuse waa soo dhinaca fadhiya oo aan doonayo bar isagana aragtidiisa bacd ma uu magaalada isla joogo oo hawlahan xagga carruurta inta badan uu goobjoog ka yahay qaybo badan oo la kulma bal asaguna inuu fikirkiisa aragtidiisa inagu daro hay baasha aad baad umaadsanta sabaa horta koley wax badanoo saasa ku dari maayo laakiin waxaan jeclahay runtii anigu waxaan fadhiyaa guddiga caafimaadka iyo daryeelka ee magaalada oslo city councilka marka annaga ayaa qaabilsan qaybta caruurta runtii soomaalida waxay ku mahmaadaa kitaab galkiisii laga saaray sayax ilaahay baa baday micnaheedu waxa weeye haddii dadka soomaaliyeed soo barakaceen oo dal kale yimaadeen khaladaad way imaanayaan khaladaadkana wuu jiraya maaragtay laakiin waa inaan daba qabto waxaan jeclaa inaan kusoo dhawaado tii xildhibaan calison ka dhawaajiyay ee ahayd fakhri inuu jiro oo maaragtay ajnabiga o dhan fakhri baa haysta oo markaa taasi faamiliyada qeyb bay ka qaadataa iyo burburkooda iyo mushkilada haysata waxaan doonayaa haddii matalan bulshada soomaaliyeed in laba shay la eego ama saddex marka ugu horeysa horta waa aqoon darro iyo warbixin la-aan dhibaatada inta badan aqoon darro ay ku dhacdaa iyo warbixin la-aan warbixin la-aantana waxay abuurtaa baniik dadka soomaaliyeed ee jooga dalka norway oo ilaa 7,000 lagu qiyaaso marka dhinacan child protectionka laga sheekeeyo ama lasoo qaadaba way naxaan oo baniik baa ku dhaca baniikkaas waxa weeye markaa iyadoo aan caruur badan la qaadin ayaad arkaysa hadaan dadkii oo sii naxsan oo baniik ku jirto marka taas waa baniik marka taas in runtii wax la qabto la yidhahdo maaratay naxalka waajahno ta kalena dib dhaqankeena u eegaynaa waxa weeye habkii aynu caruurta u korin jirnay markaynu dalkeena hooye jirnay joognay hab ka duwan ayaa halka loo koriyaa marka su-aasha la isweydiinayaa waxa weeye norway sharcigii ugu dambeeyey ee sanadkii 2013 soo baxay wuxuu leeyahay ilmaha korkiisa ma taaban kartid ma riixi kartid waxba kuma samayn kartid marka inaguna waxaan leenahay dhaqan waxaan leenahay dhaqan la yidhaaho edbin marka dhaqankaa edbintana bal qaybtu ka qaadanaya in iyadana la eego maaragtay waxyaalaha lagu qaata ugu badan bay ka jirtaa marka ilmaha reerka laga qaato waxaad arkaysaa reerkii oo wiilkii yaraana looyar haysto hooyadii aabihiina ay looyar haystaan oo marka haddee ay isku mudduci yihiin wiilkii leyn aabihii hooye ay dileen ta kale ayana dhibaatada keenta waxa weeye burburka mashaakilka waxaad moodaysaa aabbaha iyo hooyada oo caruurtii aabbuhu ama hooyada iyadoo ku xumaynaysa odayga ay leedahay gaalada cadabba ay ka dhantaa qaadato ma badna laakiin waa qodob jira marka runtii waxyaalahaan inanku qabanay mida markaan arrintaa dhibaatada arkay waxyaalihii nagu doortay ugu badnad ay ku jirtay ayaa waxaan qaatay arrintii ay ka dhawaajisay walaalashay fosia oo ahayd in parent maaragtay education la bixiyo program cusub ba halkan jiray inkoo la yidhahdo norway oo la yidhah international child development program oo la yidhah east i c d p kaas ayaan qaatay markaa ilaa 100 qof oo soomaaliyeed ama waalidiin ayaan wax u dhignay marka waxyaala badan baa imika isbedelay runtii isbedel badan baa dhacay arrintii way fahmeen soomaalida way fahmayaan marka dadka caruurta laga qaatana waxa ugu badan waa laba nooc waxa weeye dad xanuunsanaya oo aan kaargaraynkarin caruurtoodii nafsiyan u jirin oo markaa xanuunsanaya aan wadi karin marka halkan waxay kaga duwantay qofka marka caruurta ilmaha loo dhiibayo qof waa in lasoo baaraa inuu dambiile yahay waa in lasoo baaraa inuu maaragtay jayl abyu sameeyey waxaasuna marka lasoo sameeyey waa dhib haddii loo dhiibi lahaa qoys soomaaliyeed qoysaskii soomaaliyeed tii ahaasoo ka dhawaajiyay baa jirta oo waa fakhri shuruudahan lagu xidhaa waxa weeye ilmuhu inuu qolkiisoo gaara helo marka mushkiladahaasoo dhan ayaa aada iyo aada u badan markaa waxaasoo dhan marka laysku daro laysku soo xooriyo waxay noqonaysaa mid uu noqonayo qoyskii soomaaliyeed mid aan ka bixi karin shuruudaha ama inay qabtaan caruurta maaragtay ay qaadaan reer loo dhiibo marka anigu runtii xiriir baa ka dhexeeya taa ay sheegtay maaragtay fosia marka waxay u baahan tahay in wacyigelin lagu sameeyo waalidiinta oo aqoontooda la dhiso kow waxay u baahan tahay in layska warhayo oo layscaawiyo waxay u baahan tahay in warbixin sugan laysa siiyo arrintaa ku saabsan marka runtii qodobadaasa ugu muhiimsan oo ah in sal u noqonaya in qoyska soomaaliyeed dib usoo noolaado bulshaduna noolaato marka taasuma runtii anigu aada iyo aad u taageeraya tan xajirnimada ee runtii aad sheegtayna waxaa noqonaysaa de colle research mkaan uma hayo laakiin qeyb bay ka noqon kartaa mushkiladda iyo burburka faamiliga maadaama faamiliga burburay dhibaato kale ayay keeni kartaa oo ilmihii markaa waxa ku dhici doona maaratay inuu dee banaankii joogo inaanu waxbarasho qaadan inuu markaa vulnerable ama u jilicsanaado u nuglaado in maskaxda laga bedelo
gabay soomaaliya wuxuu dhahay maaragtay maskaxdaada iyo noqol maqal lagula leeyahay maqalku waa baaqa lacagta lagu gurto marka maskaxda hadii maskaxdaadi la isticmaalo maskax baarasha ahayd maskax isticmaalina baa inu ku daro marka runtii taasaa muhiima labada sharci waa isku mid oo way isu dhow yihiin laakiin maraykanku waxayna ga fiicanyihin runtii waalidka aad mooday inay awood badan leeyihiin runtii laakiin halkan waalidku awood badan ma leh ilmaha waxa u wanaagsan baa la eegaa ilmaha waxa u wanaagsan runtii mujtamac ayaa go-aamiya marka shalayt wii laba wiig oo kale haddaan kusoo khatimo waxaan la hadlay aabba soomaaliyeed oo runtii 9 caruura laga qaaday isagiyo xaaskiisa oo 3 sano dalka joogay marka aabbaha adeegto 3 shaqo u haysta weligii maaragtay dowladda lacag kamu qaadan wuu isdhistay wax kasta way fiican yihiin adugu eedaymin baa jiray caruurihii markii uu ogolaaday weliba haddana waxaa dhibka kale sii haysta waxa way caruurtii 5 qoysa soomaali caruurta soomaalida way badan yihiin oo 4 jaar waxa way ilaa 7 mastar caruuri leeyihin raadkii 9kii markii la qaaday 9kii waxaa loogayay 7 reer jabka kasii daranay waxa way caruurtii baa la qaybinaya oo caruurtii marka laga qaado ee dad kale loo geeyo 7 reer oo kale ayay la korayaan isma arkayaan marka nafsiyan bay uxanuunsadaan oo cilmi nafsiga iyo maskaxiyan sikaatiradii ku jira qaar badan oo ka mid a marka aabaha soomaaliyeed markaan la hadlay ilmihiisii mid ka mid a ayuu la kulmay marka ilmihii markii uu wakti la qaatay waxaa la siiyaa wakti uu la kulmo oo uu arko waxay xidhneyd macatabka krista ka xidhnay markaas jirbaheed wuxuu yihi aabo waxaad soo xidhatay bahalkan waxaa jira aabo waxaa laygu yidhi qalin baa iga dhumay marka qalinka markuu iga dhumay waxaa laygu yidhi jesus baa kuu soo celinaya qalinkii laakiin marba waanad kan haysta qalinkiina markaa waan hela marka waa arrin runtii murugale waa arrin imanka islaamiska islaamic council baa lagu gudbinay oo xaq uma leh in arrintaasoo kale ay dhacdo marka waxaa lii sheegay inay dhibaato badani jirto aqoondarri jirto laakiin runtii laga bixi karo wacyigelin dad badan oo arrintan ka baxayna way jiraan oo ka guulaystay oo caruurtoodii loo soo celiyayna way jiraan laakiin dowladda marnaba ma aha intentionkeeda inay caruurta qaadato oo dad badan oo soomaalida waxay rumaysay in islaamo iyo odayaal aan caruur lahayn oo weligood caruur dhalin ayaa loo geynayaa caruurta soomaalida la kaxaynaya marka qaybta maaragtay jungle telegraafka maaragtay iyo propagandada in layska dhaafo xaqiiqada lagu soo dhawaado oo laysku tiirsado ilaahayna la kaashado waan anagu runtii rumaysnahay. Waa tahay xili babasha aad ayaad u mahadsan tahay sida ugu haboon waa arkaysaan aqoon-yahanadu dhammaantoodba ay isaga dabamareen bulshada soomaaliyeed waxa aanu jecelay anaguna hadba wixii faa'iidaa ina aanu hawada usoo gudbin doono oo aanu uga faa'iidayn doono hadii ilaahay ka dhigo waxa la soo gaadhay brogramka qaybtiisii hore waynu noodhmatay waxaynu qaadan doonaa qadar 3 minute dibna waynu isugu soo noqon doonaa hadii ilaahay ka dhigo. Bismillaahi raxmaani raxiim waa mar labaad iyo isugu soo noqosho wanaagsan oo aanu soo gaarnay dibucdii gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka waxa aan jecelahay in aanu balxalka waxa uu yahay aanu dib ugu noqono oo haddana walaalayaasheen ay nagala qayb galaan qof waliba sida uu u arko xalka iyo waxaa arrinka dhibaatada faraha badan inagu haya lagu daweyn karo inkastoo qof waliba caqligiisa taan u yahay oo qof waliba xalka baari karo haddana waxa la yidhi caqliga kaa maqan walaalkaaba ku jira bacdamaba ay muddo dheer meel fog inooga soo taraafleen waayo aragnimo gaarana ay u leeyihiin waxa aan jeclaystay bal inay inala qaybsadaan oo aynu eegno waxa xalka uu yahay aan ku bilaabo dhinacayga midigta seed u aragtaa xalka maxaa xal ah? Waa sabax mar kale aad baad u mahadsan tahay waan ku mahadcelinayaa studiyaha GMG Dolls Media Group. Xalka sidaan horey uu yiri wuxuu ku jiraa bulshadeena jaaliyadeena dhexdeeda hadday reer Oslo tahay magaalo kasta oo Norway ka mid a iskaashi wada shaqeyn walaaltinimo soomaalinimo iyo muslimnimo haddii iskaashi jiro oo bulshadu ay isku tiirsanaato madaxdooda u cadayso wixii ay dhaliilayaan markaas ama dhaqankooda aan qabad u cuntamin ama islaamnimadooda iyo muslimnimadooda meel ka dhac ku ah ama ay su-aal ka qabaan way ka loolan karaan. Waxa aanay jeclayn aanay ku faraxsanayn waxay tahay bulshadu inay awood u leedahay inay ayadu bedesho gacmahooda ku bedesho codkooda ku bedesho u ololeyso rajo weyn baan ka qabaa inaad awooddaas leedihiin iskaashigaas iyo wada shaqayntaas ayaan aada u boorin lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan jeclaan lahaa inaan mahad ballaaran u joodiyo martigelintii aad inoo fidiseen iyo deeqsinimadii walaaltinimo aad inoo fidiseen. Waxaan leeyahay reer Oslo iyo reer Norwayba aada baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan wixii aynu u lahayn idahayo dhaqanka ummadda hadday meel ka tagto oo meel kala tagto waa inay dhaqankeedii inta ugu wanaagsan xabaarsanaataa waayahay
شافي اسلا سؤاشي يضا هاي هاي محاحل كلية هاي باق أمر أني ساعد قوسو كوباية أن واحد شعر هاي بالفكرة كاقين كلي أنا أقول مرلوات ما هاد سن أن غلاشي صباح يو بعد التفيقة هم تعلموا حيالات هاي وسان حالكو واكو سو واكي وشيقي عبد خير باب قرع سنة حالكو إنه مجرى برشاد إنه يعني سنة حالكو بكي مكرو كما سوغي دولد يكو عروتا لدينا قشي أما شقوة بأيتها إنه عروتا إنه حالك إكينان لك حالك وعليه نجات مالو سنة من سنة هو حقيق عيالي كلا إنه قوش كي يعني عن الله لكن انت عليه لك أيوه وبيلك قولي لك بحنا أيوه وعروتا عانوه دي لك بحنا أيوه وحا حقيق أهلك أيوه بحنا يا عروتا عانوه دي قولي لك أنا كريديسي بحشا بيلون قعدت أهور شلو إنه نحن كقولي يوم أحكو لي يوم أنا مسنا هاي ساعة ساعة هالنا لايف كان تكلم هذا لكن ما نك قولي يعني أنا سوشت وأنا جاي أنا أتصل قولي لي اللي وصل دجي أما دولة دكان ما عندنا عليه كريسة كم وش قصدي المايع وحنا مسنا هاي على الدرس كذا إن السنة عقد على العيد ولا ده يروح كي يسمع غصب الحين قارقون ما جاي أنا سكول متهم أما هذا هذا جواد على إسقاط أما ولي أما حلقه فنون لكن واحد الحق السنة هنا شقيستان أليق الخير كذا مع ريستان مع ريمتي قوش كنا وحيد بس هالشيء تداخل كنا نحضر على السوق جريو هنا يريسو أنا تام وحنانية ولا لها عرض لماذا هنا هو حلقة بريا اللهم أغننا من الفقر إذا هو نذكر الفقر لا وما دينه حق أم ريسا إن كدعي السلام إله فقر نوزياني ما كان هذا مقاله لا يقول واي يقول يرجع يسار جاه وفي عام إن مهلاي لو يقول واحد عاد حوا بقول له بيرتاح وحين ما نسمعك عاد لما هو هو اللي قد يعيش السنة دي إن أنا جاي أهل تسوه وحاول الله مرتاح وما بدو واجد توقت أبا عن تين عارها تو وقت يبلغ وتمان وش ود كان يكون عصبته إيد ما لها لا وحوا إني لي مثل هاتو شان سنة سد حسنة أفر سنة لحسن تدوم حتى وقت جينا تدوم كده وحنا مثلاً قويس في الصومالية بابليك هاوسين دكان إنه يعني كربتي ومثلاً هم وردي كلا أنا ما له سؤالين أنا من نلعب إنه سمستر لعب قيمة على حاتي شن تبغى له دولة كقالنا يدولة لكن بهش كم يرجع ولا جنيته يسألنا قن حالته يو عر المحل وكان حلال وحين إذا كان تاريخ دي بقول هذا هدي عرته إيه دحل نقطه إلما هذا الدحل وحبه هنا يعني ما كان صارته أنت حولك عبد الحليان هالسود إلما هذا حولك عبد الحليان لكن هذا الحليان حيجنبه أظن نور أو مل وسجل اللي يربيل كيسة هو كنترولي أنا لحق تاني إنه كون كون ولا ده أنا كي يعني نتير تابع حلوش هذا ليس مستقبل قبل ده سنة اللي مو جوش عارنا مو وهاي درس كي رسول الله عليه قبل هاسو ده قبل كل ده تعارنا ما ده أيضا اللي مو سو جوش أنا بقول كل ولا مو سو جوش جوش بروح أقول لها ككرمه مدعى اللي ماذا وها ما إلى هات تبرينها ما هاتو وحاجة للترمينولوجي دتك قال لك يبصري وحيلا هني من قرن تيجا أما قحطيرة أدوكة أما دتك سو قلوتيرة أدوكة سدح على الموت بي وذا ما عن جبيه هان كم هو يهران وأي جالس هرسية كم هو يسوعنا سدح على الموت حيلا هان أنا كوال هلا ديبينس أما كتير سنان إنه قويسك أما قلوب كيمت نلاش ما كي كل عصبي وهو ما هو ذا دقة كمية غانا لغد مية غانا ولا كمان بنفسنا كنا شغل بلا تكران قال كتير سيء هنا قط هي هذا حس شغل يكون غادي هي هذا سكولة دي المهم جاي هي هذا قليها ولا شيء ما قليها يجو أيسنا ودين دجية لكن ده كان ربعين يروح قبسنا وصعدان سد حسنا لا فرس أنا كذب وحين هذا وحين قال أنا يجو ازديار يعني قل قل دجية أنا سد قال أنا قل يجو كريستين يا خاتسنا شغل اللي جاي قاب كده في المهم ده يجو سكيل كود تيستين شقاء فعيس الرئاسة سنة واحدة عم تدور سنة ما بوقف كل جوبي اللي حسنا وحد الهواء إنه برشد وإيجي مت وسكت دولا عن قريب تو كم إذا صار لنا في سيدين تسير عشان أيو وقريب كهذا الصوص وحلو وقد دولا دخلها إذا نرش مجتمع كل أحلى لين إن هوس واخر بل بحالة يعني إن لو ترى ما كل حنا أنت عرفت كوجرنا ما تخشتوا كنا ما عم نور مجال ما المهذا ولا قولت ترينا والغاء قضايا صوت هذا ازدياري وحاول الله ازدياري انه قوت كنا قاعد ديار سنه قعمها يمد بك انس قبصنه انه سحي سنة قوسكي كنت جوانتوا اوود ان الله هين دادكو بموضة نغوخ لين يكوض بحان
لكن الوجود الجراح ده خلد عليه هاي أنت أنا وودي مقرب نصيحة يعني سنة إن شاء الله وهذا حارس وقاشنه وبالله توفيق من الله نحن نكون أمانة يا ولاد لي شرفت الرئاسة أدو شرفتين يا رجال محقق في الاستنسان أنا في سنة كفاءة السنة يا روحة أمه العلنا يا ولا ليه مقالة بالخانة من إلا هذا مقرب تكمل سنوي أو كم من يا حلم باشي يا ولاك يا حلم عبد الله ورنتي وقت بدل توين كبر يا رسول الله في شغلي سي لايف كسر مغري إن هوشن يا سنوين تاني يا فرصلي dowladdu oo ku soo dhaysay xabiiska barnaamijka noqoto ilaa xabiiska ugu hooseeyana kulana badan looga sameeyo la kulanay iyo waliba xildhibaan faadumo ay idana laga maqan oo ay idana kaalin weyn qaybti soo dhaweyteen ka qaadka ciyaartay door fiican waxaan leenahay kulli aad u mahadsan yihiin waxgarad kale oo ballaaran ee soomaalida ee oslo oo aanan isaqirna waxaan leenahay inta ay ka badan baad samayn lahaydeen waqti uu baa isku haydeen ayaa raalli ahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh أبيات أيام ما حصلت هاي أنا هاد أرين تا يو إن إريدا كده أنا تا غير هذا إيه عاد نسوي شيء تا أنا غير رسمه إن أبدا ما حصلت هاي إن وقت هاي أدينا عيجا وها في بدا فوسيا أو أنا يدا ندوني يبرين على يد رسول كمتو أو أي فكرة هان وحي حلك ويا هاي يدا عيجا تا تبتو حوا ما حصلت هاي أنا كل واحد كسوال شيء أو مهي ما لو إسكو شيء كارو إنت كلام إن شاء الله ذاتك كلاين أو كدر دونا ماركو حار واحدان مت قدام إسكو دارا إن أنا هرت أوجي أنا سأل ماركو حار وش هجناي إنه هرت بروبلم إن هاي استو هدينا أوجي إن أوك عارنا مبرجيني عليهن كاسن كجرينا وسيب بدن يا مويا نمسيرانا يا ماركو هرتينا وجهنا إنه بروبلم إن هاي استو لنا يالك هدينا قطب ماركو وين أنا إسكو نمانا أنا كأومن إن كان حشانين إنه بروبلم جرو أنا رانا أنا يقول عادي ما هذا يقول عادي ما لقى قادنا هواي أما بحن تاعي ما دب بجري كرتا وحلقة يا وحيال بدنا نجران وهذا ذو بحتا قالت كل هاي سيدي هذا لو شيء غير مركا هبقن بانيك أنا قنن هك حشانين وحد سميسا أذو قهرت مركا ورسك شيء أنت تكلي قال ما يسكت صاحرته problem kat samaysay ama waxad samaysay ama waxa loo qaaday adigu mas'uul ma ka tahay adigu horta ma keentay hadii jawaabtaadu noqoto haa waan keenay marka waxa samaysaa walaalahaaga kale ka qibrad badan u tag caawimaad weydiiso fikrad weydiiso intayna ilmihi ka fog yaani ama laga qaadin maalinta lagu yeero ha ordin ha biqin ha cararin waxa samaysaa iswaajih isku noqo fiiri in adigu wax ku leedahay arintaas in ilmihi run sheegayo hadda dugu dhibaato ama aad u geysatay ama aad hadal qaloocsan ku tiri marka waxa samaysaa horta adigu number 1 isku sheeg runta be true to yourself marka markaana aad runta isku sheegtid aadan gaalo iyo cid kale dhihin baa qalad kale walaalaha u tag u sheeg la fariiso waxaad tiraahdaa walaal dhibaatadaasan jirta iga caawiya because waxaad caawinaysaa ciyaalkaagii inaan adina lagu soo celiyo رير كارو سوماليانا لقى قادنين thank you هذا يا دم عصت هاي أنا وانا دا وحقو أركا إيه أسوق بسي أنا فوسيا إن كان وقت يو كله ولا له كوي جهري كوي جدا بي انت بعو وحياه بدل ما كفايست وحن جالا هنا راسيو دور وحياه وطوان سكوب المشي كو سوماليا أما وطن كينو كانوا ميت لول كينو كانوا من دبات ده سومرتي باهيلا هدي أن أهان لهندت كأنه نهاي ما أنت إذا كمان ولا تنالك سير الوسط بتبادي ووناجع يكالجعيل كيدد نمد الوجرتو سنتك كينو قرب استعنا وحسين waxaan naga rabaa xitaa ku marka anaga inaan halkaan ka bilowno meel walba inuu joogo iskarbistan baahidi halkaan bi ka jirtaa iswaraysano sidee wax ka yihiin waxaan ka caawina wiilashii waaweyn loo diray wiilashii deriska leh arashka casharka ka caawina gabdhaha loo diray gabdhaha kale leeyahay casharku akhriyo su'aalaha ugu jawaabo la iswaraysto waa muhiim labo meel alla meesha aad joogtid oo waddanka kan Norway ama adduunka meel walba ka joogtid aabi hooyo waxaan ka codsanayaa inaad ku dadaasho inaad halkaas joogto luqadeeda aad barato dabadeedna aad go'aan marka aad baratay aad go'aan gaarto inaad ilmahaagu wax u taraniso iyo in kale laakiin ha ka cararin meesha aad joogto
أذون لخد دودي أتكبرت هذو ما فهم ودن كأجوك توحى وياي لبعتلك كأي ما نكرت يوراجع أتكسر صارن كتير ما قاوسو صارن كرت وصح وحنا تدري الجورا لكوين نجوتنا تجلس تحت وحنا كأوسنا وانقولت لنا هو يا أبي يا أبو يا با ما هو بأجوك حفيز كمال أنت عرفت وحفيز هذيك كوشقة مت كاشقة ما عن شورت لقى قالوا أما ولا شال شقيس لقى قالوا هي مشروع هو شكله وخبره وحويه وعليه وحقو خبط لا بلا ويارو لا تشو ويدي سوا شقبط هدي أتفكر ذي خلاص كان يجرو واحد ترى دقيقة إذن كل جاري ولكل شخص شخص ولكل إذن كل أبيار ولكل هو يوي من دكا ولكل لحساب تما إسنا حسابية السوغاد دباتي دي نديه نمدي نمشي جوكتو سباهي ديني أدوحو واشا وما سنتي أدي أريد ما حسنتهاي أن عبد الله وحك لي أول قدرية برشد الصوماليين وذلك سبب فريمها لأيدين سوق بيين مرتد شرفت لأيدين سوق بسيو حان سعي لهاي إن أردنها وفرطان كنا عمل فرشان سي أي نوغب بادن دباتي دي نهاي ستا إن ودنك قربها أي نكناش كل الله إن واحد تعلم كنا نوغب بيو حل بنباش إسكنا أو كسو كنا نددونا أصبنا أركتديسا. بسم الله الرحمن الرحيم ما هذا قيا مرت شرفتي نوتي رنتي نقرأ في برنامج كن شافي يا عبد الخير يا فوسيا يا إحنا من على صوان تي نو مالذين ما هذا قيا وعن شاء الله رنتي إن على لبقة وصل إلى كسوق بجبيل لبقة ومصد حرب كو مركو وراء صورته وحلو بهي هاي سيارن تندب كان حلو وهرو وربحين سوقن oo aqoon ku dheehan tahay baa loo baahan yahay dadkeena aqoon la siiyo warbixin la siiyo dhibaatooyinka jirtana loo qeexo iyaguna ay fahmaan waqooda meesha ku jira taasi waxa imaan marka noqonaysa in alwaqaatu khayrun min alilaaj way wax weeye ka hortag wuxu ka fiican yahay daaweynta marka in laga hortago qaybta ka hortag xog la saaro aqoonta la barto sharciga la fahmo sidoo kale waxaan arso sheego kale inaad xuquuq baa leedahay waajibna way saaran yahay معنوا ما هذا الحقوق ذا وكل يرغبته لكن واجب كذا ما أنت كسب حرب أكاد ذكر تماد واجب كسرها هدي أنا تفهمين هنا إذا أتقطه إن لغو فرنسية أو لغة ذا دولة بلغو فرنسية ترجمة هذه بعد شوقة تذكر كعابني بعد شوقة مركب مهم تكره إن ندب وإيج نحب كي أي نعروض أكل شر وتحسن أخوان تايل حري الله هاي إن مركب تحس آدي أبي مهم هاي دولة النرويج يوم لا ليك أكون وأنا كم هاي وحوي خلاصات كهذه كتير خلاصات بدل بعد عكس فهلا الآن بعشرته وحشر ضد عنصرية سمية كتير ومدام كأنا هين لكن كم ده شق عليها يجنا هنتي إن لفهمه وأنا لقح أنا كلمة عنصرية ده كل عضو اللي هاد سدوا معرفتي إنه هين تعز كقوتو معرفت شرعيتي كسيتو من واحد عضو حنسي كارو وتعسدين يا هنتي والدين بدل أصفه ما لدو عروت تلاقي خالي مانتا وكلي قد شو جاي كتير وأنتي سكول كي آدين أنا دب وقصة نقول لي المهاج متشوقه من الصور مقرية، اسمها الآن بدنا بعشرته، مكث حاس والتعسيدين يا وحنو جاي ويني أبي ياود صوماليد ومانتا تشيل كوتشرة، وحيلها رنتي ليه الأسبكت يعني سؤال شو ويدي دولة النرويج مثل أيكم مغنت وحوي، هو يصوماليد أو لغو حكومي أبا صوماليد أو اللي يلي مرت عروت تودي الرنو وحوج اللي يمي، واللي نرش هذا أردن عروت هذا وتسوق رائع شتى، المهم النرويج كمودام، وحكو دش الصوماليا قيد سوقاتي. هل كانوا يملكين نرشة أردن إن تسود لي جرتي على الوح حكومي، بقول هالوح حكومي لا تتبصر أما ستة سنة على الوح حكومي أما تبصره، بقول رنتي والليجا الأسبكت هذه ترى لا مر مقام أردن كتير قانون كان لا مر مياه، لكن واحد نقول إنسا سؤال ماشة كتير ده وحي سو مالي كرداعي قف كل مال الوح حكومي ستيلو أجانية وقدر ماشة كتير الليجا الأسبكت اللي مكانه بعدهم، بقول كاسنا وقدر ماشة كتير، بقول حلو بهي هاي إن لا يسكت دوب نادو تذكر كتير أصلا يبقى كتيرن إن وحلا لقبت نفسيا أنا استفاع كرينين إن قدر كانين حوق لسارين وقرن ساعات إلى هيدمو إن قلما ذا إلا كاشرو مركب حان ليه هيكو إن إنو مركا كهرتق إن لسمية أرينتا إن إيا إن لفرفرنادو أو أرينتا لقاحد لقو الدرس كالله هذا شو أو أرينتا نحلال استيقما ذا كون نغطينا اسكد ديسو مركبون تي تاس أيان كسو قبقبين يا كهرتق إن لسمية كهرتق مركا لسمية وحي نقرن ساعة وحوان أكسن isla markaana dadka dhibaateysan naxruurtoodii ugu soo noqon lahayd la sameeyay waay sharci wuxuu ogol yahay ilmaha dhibaatadii laga kixiyay laga qaaday meesha marka la baabiyo in dib loogu soo celiyo taasi inta badan ma dhacdo marka imi ka waliba in baaritaanadii ugu dambeeyay research-ka la sameeyay caruurta ay qaybtan badbaadada caruurta qaadato
إن كبدن بقول كيوشن هي تطوات أنا مسديتة أيام إلى سكندرية ودمين لوس إسبي النظر والسؤال ممكن كسيسوها قال يسوع والسؤال ماشى كشرته إن يقدر يدبل له أبو ماشى لتجي لبعتذر كرمتي وحنا لها هاي بس كده بندى يا أخوان تاسو بلو بهاي من درنتي وان كل ترني يدك تبدون الصوماليات ما مارت ما أنت دولة أرق مليين لكن دولةهم بشرته تبدون هذه تجلس مشغولة إلى مارت سفارة الصوماليات ما نباهم لي سياسة بلو حلنا يا شرعي واحد العبادي إن قدر شرعي النرويج قادته وأتسي كستبو قاتي دل كان كمل نغطه إن أسفارة هذا يدل كاب منك عوكة تاسع جرت لكن واحد دعوة كرتا إن قيمة يورب وحلا ذا قيمة حقوق ذا مارت عروت طبلا جرت حكمة دس دعوة كرتا مرفوع حلا هاي اسكتوني إن يسفهن وحقي تعوكة إن مارتي قفك ونفتي سلاح سات مصير فرسيا شرتي وقرتو إن اللي بعده جرتو لبعض تاسن هل كان لوح لنا يسدوا تلوين على سوشيالي أن لبعض تدي هل كان كل عضي كل عضي إن أنا لوح لنا سوماليا إن اللي سكده يا عروتنا لك حين أيو فمليه بدل بعض الكيس عشان عروة وضال يبقى لب مت بالله يقطع تو أنت كلام لك حيا هذا هو يسون خنايا هذا ندل كي بتجي يا مركب مشكلة إنه عاصر إن اللي سك إلى عليه وإنه خلصا سيد تير وقصو خطي ما مرت في خريجة وسدوا شعري إن سدوا شعري شافي إن قفك وكحروه إن والهلا نقاله كفران سيدو هلا أنا وهلا بكرن تي تاسو مكسو كبر كبيني وان تادي عندو بحسنتي. أوقات هاي أذ أياد ما صرت هاي باش هذا قلنا مرق خوري إن واحد سوق عليه كنتي يا كبر كبدي برمامج كي أرمه برشلا قيمتي أي نقصو قاضني أهاي برمج كورس بنا أي نو ودين ولا ليه نمرت ذا نوع سفر دين نقيمي يلا واضح اللي بان فريد نوروي إن قارهان مثل هذي عن دينكم واحد نقمر كهري شافي عبد الخير فوسية عبد الله أن باشا أن عبد الحسن دمانتين يو طبعا كبر من كي يجا وحن إذن ليه ذهير دمانتين بأدي عدد ما تنتهين مرة ما قمت أي نهوض كل ميدون نحب برامج كم برامج كم ميدون وحن إذن ليه هاي سدا يو نبات